oo dhulkeena dhisanayo oo haqanayo dadkaasaan cabasho ka nahay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya cabashaan kuu nahay dhulkeenna aada siisay dadka shaksiyaadka uma ogolin umana ogolaan doonno hadaad islaam tahay nooga qaad hadaad kitaab u marto inaad dadkaa sasiga aad ka marto nilgu talgashan aday ku taalaa maanta waa adduun barin airo reer gacal maxameda dulkaas iska leh dan guudaa loo qaaday danda guudo shale loo aada haddii u ku shaqaynayo dhulka وأنا أقولنا هدوس من كوش قينين شخص إسكاله هاي ده على تويد إسكاله هذا وما ده إسكاله هذا نوبل نقول كأنه حنوب عنا هاي إنن هلنا هرمود يا نيمان كأصي سي عباش عن كنا هاي سيد هذا بنام بسيه بهرمود أنا كنا هاي نيمان كنقول كأنه هستو أنا سيانو وحبي يها ها, ها قرين لا ما تدرسوا يسوع نقول كأنه حنوب عنا هاي إنن oo ninka layadhaahdo haddii dan guud shalay loo qaaday umadda soomaaliyeed loogu shaqayraynana raalli aan ku nahay haddii ayna ummadda soomaaliyeed loogu shaqaynayninne annagii iska lahaynaan u baahan madaxweyne dib noogu soo celo hadalka waa mar koobaadaan hadalnay markii labaadaan hadlaynaa hadda markii saddexaadne ilaaha og waxay noqon doonto asalaamu alaykum aramatullai wabarakaatu bimiahi ramaan raiim waxaan halkaan isugu imaaay dhudhaaltooya oo anuku aan leennahay oo ku yaallo warshadda caanaha waxaana dadkii dhexaltooyada iska lahaa oo reer gacal maxamed dhulka shalay dawladdii waxay nooga qaaday dhul dan guud warshadda caanaha lagu samay jiray ilmaha soomaaliyada caana loogu samay jiray raalliyaan ahayn waa ku qanacsanayn waddanka wax loogu qabanayay dadka ayaa ku soo koraayey maanta dan guud way ka baxday madaxwaynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudana xasan sheekh maxamud waxaan ka codsanayaa in dhulkii shalay dnguud nogala qaaday maanta waxaan u taagannahay dhulkeenna in noola soo celsho danguud wuu ka baxay shakhsiyaad ayaa siiseen ra-al wasaare xamse dhulka anagka dhexalka u lahayn ayuu dad shakhsi udhagax saaray warqadihii shalay nogala qaaday oo nolo ostadii ahayd oo dib in nagula soo celina dawladda hadii ka maaranto waa haysnaa waa taas galkaasay noogu jiraan anagka ayaa iska leh dad maataa iska leh dad maras ayaa iska leh dad agoona ayaa iska leh dad waayeela ayuu ka dhexeeyaa intaan meesha fadhiday in kaloo maqanaya iskaleh madaxweynaha jamhuriadda somaala waaan ka odsanaynaa in arinteenna waa markii labaad cabahaan nahay xaq baan ku leenahay anakaa iskale waxaan rabnaa inuu wax nooga qabto o warkeena jeli soo farageliyo dad ayaa la siiya haki ah wili shirkadda hormuud la dhahayo ayaa dhulkeena dhisanayso i nin la yidhaahdo cabdinaashir cali adoon dhulkeenna waa u taaganahay

goofkii gacal maxamed warsame oo dadkan hadda hadlaya dhalay ama awoowe u ah oo ay ka soo jeedaan waxaa weeye dhulkaas dowlad soomaaliyeed ayaa gacal maxamed warsame uga qaaday danguud danta guud markay uga qaadana waxaa weeye inta laga qaaday un lagama tegine waxa weeye warqad baa la siiyey muxuuahay t damaarad ah oo dowladdu ay siisay oo la yidhi dhulkan waxa weeye dowladdu hadday ka maaranto adiga gooflaha ayaa iska leh dhulku wuxuu ahaa dhul weyn oo ilaa iyo boqol iyo konton boos ah dowladu waaweye qaybta warshada ayay maraadhatayyta maayadaaana ahayd aad gacal maamedaa la yaaanaa odagay u daysay gacal maamd waadeheen maayadda adigu qaado abaatan shaaalana warshada ha kaaga shaayso sidaasna m umada somali mesa ha u wada nacfiso haddii laga maarmara oo dowladdu ka maarantana waxaa weye waa hantidaadio adigaa lagu soo celinaya warqaday haystaan haddaba dhulkan waxaa weeye waxaa bixiyey ninka layihaahdo xasan maxamuud calasow xasan madharge oo tuug ah sida adig kuwa aada taqaanaan waxaa weeye xasan sheekh maxamuud wuxuu siiyey dhulkan nin wacayslo ah oo layidhaahdo cabdinaasir cali addoon iyo wiil uu dhalay axmed nuur cali jimcaale oo ah wadaadka aad garanaysaan ee la yiraahdo waa ninka soomaaliya ugu taajirsa maanta waxaa ku jira hormuud qaybteeda mxuu ahat ee dhismayaasha bruj qaybta la yiraahdo ayaa halkan ku jirta oo sida aad aragteen lamayeerkeena ku wareejisay warshada burka ku qoratay gudahana ka tara biiladoodii ayaa ku jira oo sidaas u rarabinaaweye dhulkaas xasan maxamuud calasow xasan madherge meel uu ka soo galo ma jirto nidaam dowlo haddii la yihaahdo xasan <muchabudu> maxamuud calisow haddii dowladdu ka maarantay wuxuu xaq u lahaa inuu u celiyo reer gacad maxamed sababto iyagaaba warqadihii dowladdi hore siisay haysta oo muxuu ahaa damaanad qaadka ahaa haddii dowladdu ka maaranto waxa weeye gooflaha iskale inuu halkaa ku celiyo xaq buu u lahaa laakiin ma yiri sidoo kale qabiil ahaan kuma soo galo dhulkan dhul abgaal ma aha meeshanna meel abgaal ismaa laga yaqaana ma aha waa degmada hodan waa gooftii murusade waa ey marka horta xasan maxamud calisw sidaas ayaan banaanka ku dhignay a marka xasan maalidhoodu waxaad maqlayseen inuu lahaa qaraabadiinna haka xishoona wasiirada wasiira ku-xigeenada raysul wasaaraha maa isaga naftikiisa madaxweynaha ah waa kii lahaa qaraabadaada waxaad rabtaad siin kartaa taasu kama turjumayso in mxahataudowlada ku jirtoka hor istaagi mso mrkanin wallao cabdinaasir cale addoon

oo hormuud markay dhallinyarada baraha bulshadu xoogaa ay adtaagaan waxaa weye waanka celi jira waxaan dhi jira waryaada sidaad moodeen maaha hormuud hala daayay rag badan oon saaxibba ahayn oo baraha bulshada ku jira ayaan ku kala dhimannay weerarada lagu qaadayo hormuud laakiin maanta waxaaa caddaatay eedaha loo jeedinayay hormuud ee ahaa inay masaakiinta boobto inay wax ka jiraan maanta haddii axmed nur cali jimcaale wiilkiisu dhacayo dad agoon ah isaguna uu taagan yahay waxa weeye hormuud wixii lagu eedaynayey ayaa runtii wax ka jira waxaansa rabaa insha allahu tacaala wadaadka inaan u sheego horta annagu xasan sheekh maxamuud laba arimood sheekh axmednuurow waa ku naqaanay ko cuqdad mursada inuu qabo oo mursada nacayb uu hayo jidkii salaad gabayra ku socdo mursada meel kasta oo uu fadhiyo ha laga kiciyo xasan inuu aaminsan yahay annagu waan ku ogeyn waxaa kaloon ku ogeyn inuu yahay tuug oo anigiiba u bixiye xasan madhergi oo waxaa weeye inuu xoolaha ummadda saas u boobana waan ku ogeyn laakiin axmed nuur cali jimcaal usaaka adigaa kownoo ah cuqdad mursado kuguma ogeyn oo inaad mursadaha abaal u haysaan ogayn tuugannimana kuguma ogeynoo sida xasan nin baahanmatida nin xoole haystaan ahay waxaa weeye adiga, e, no, adiga, adiga ayaa ka sheegay abaalka aad u hayso dadka mursudaha ah miidiaha adigaa ka sheegay video aara daqiiqa oon daawaday

lacagaha aan ka soo urursaday waan kaxeeyey baa tihi dadkii aan ku soo warwareejiyey mar labaad u haddana soo laabta sidii o kale an yeelay kadibna isagii ayaa i aaminay oo wuxuu yidhi war axmed nuurow uma baahni inaan hadda kadib soo laabto maadaama reer celbuur isku ainaad tiro macriifo a aadaan isu naqaanay wuxuu yidhi hadda kadib shaqada adigu ii qabo wakiilkii ugu horreeyey ayaan u noqdaybaa tiri xaashibu heliye maalin kadibna taas waxay dhashay ganacsatadii yaryareedoo kale ay markaas gu soo xirantay xaasha dhaan war ninkii wanaagsanaye aad aamintay sucuudiga joogay maadaamaganacsigasoma ucudiga ku xiriraa adeegaan noogu dir marka waxaa tii taajirnimada halkaas ayaan ka soo galay aasaaabaal hawaogey hadana sharkad ay kula yihiin oo cudbad mursad kuguma ogeyn tuuganimo iyo waxboobna kuguma ogeyn laan maanta meeha waaatal inma aalwlaadm fitnatu wla indahuajcqaaala suaan aaa waa kii yiri maalkiina iyo caruurtiinuba waa fitno ilahay agtii ayaan ajir weyn yaallaa maanta haddii caruurtaadi ay agoonta boobayso waxaa weeye adigana waxba kuma yaallan ama masaajid dhis oo mxu aa shk cali jabcaalw bix ama mxu ahay saddaqaad dhib ama wax kale dhib waxa weeye xoolaha agoonta waa ogtahay xanuunka ay leeyihiin sheekh axmed nuurow waxaan leeyahay ka joog oo caruurtaada gacanta qabo oo dhulka reer gacal maxamed xasan sheekh maxamuud meel uu ka soo gala ma jirto qabiil ahaanama soo geli karo oo muxuu ahay t isagu mursdo maaha waa abaal smaan dhulkaana goof abgaal maaha oo waqaadegmada hodan dhammaantood waxaweye hal jufaaba xataa mursdo dhan maha ulkan hodanoo aad aragteen amaanta goofkii gacal maxamed warsame xasan sheikh ma dhiibi karo dowladnimona kuma dhiibi karoo dowladnimadii nidaamki dowladi ka qaadae danta guud uga qaaday ee igu tala gashay wuu baalmirsan yahay waad maqashaan dadkii dhulkaan iska laha inay leeyihiin war haddii shalay warshad caana in laga dhigaya naloo kaga qaaday warshadii caanaha ay noqonayso waan ogolnaha umadda soomaalidaha loogu shaqeeyo laakiin haddii shacab la siinayo oo hurmuud iyo cabdinaasir cali addoona wacaysla ah la siinayo annagaa xaquleh oo dukumentigii dowladdii hore haysanna oo damaanadqaadka ahaa oo caddaynayay haddii dowladdu ka maaranto inu annaga nagu soo laabanay marka waxaan leeyahay axmadnuur cali jimcaalow khaaf rabag oo ilaahay ka cabso carruurtaada dadka ka celi haddii meeshaan hunguri ka ahay oo aad rabto dhulkan inaad qaadatid waxaa weeye jidka keliya ee kuu fura wuxuu yahay inaad la macaamilsho reer gacli maxamed waana la macaamili kartaa ee iyaga la xiriir oo waxaa weeye dhulkan kala macaamil laba unbay mid ku dhihi doonaan inay kula macaamilaanay kudhahaan naga yibsaada iyo inay ku dhahaan waxba noo beec maahay walaal nooga dhexboxuga dhexboxdo labada un bay mid noqonaysaa marka waxaa weeye xasan sheekh maxamuud hormuud ma siin karo dhulkaas cabdinaasir cali adoono uu adeer u yahay ma siin karo waxaa weeye dadkaasaa iskale hadda kahor way hadleen waa lagu dhegaystay markaana markii labaad waa laakiin mar saddexaad lama wada hadli doono dadkani adhulka geysaay ka degan yihiin meel fog ma jiraan awood waxay u leeyihiin in meeshaasu aysan wax iyagu aysan raali ka ahayn aysan noqon wax kale haddii la waayo habin madooba canuuni lala dhacaya anuuni ayaa lagu tuuraa waad fahmtnumalynaya hareerhay ka degan yihin haddii hormuud ku sii dhiirato ay tirado mxu aha cidnan lahadlimayo xoganl aagaan leeyaana waxaa weeye hormuud lafirkeed wax badanaa uga khasaaraya mar kastoo teedahaw meel taallaa la beegsan doona meeshan lafirkeedaa loo diidi doona inay wax ka hirgalaan waxa weeye xoog ma socanayae axmed nuur cali jimcaalow ader macaani xushood wanaag badanaan ku haynaa waxaa weeye xumaan kuguma ogin laga yaabee hawshaan inaadanka warqabin ee waxaan leeyahay caruurtaada gacanta qabo oo xasan maxamuud cali suufxasan maharga oo tuug ah iyo cabdilxaafir cali addoon oo isaguna nin siifii mugdiyale ah oo soo kiciyey imaaraadka iyo ma caadaaso haa maaadka soo qarxiyey wa boholdan ku tuur insha aa taa cbdiaasir adoon barnaamij gaara ayaan ka samay doonaa waa nin isaguna black list ku jira oo tug ah marka waxa xasan maxamud calasow xasan madhergi shee amad nuurow iyow boholkogu ridi haddaad u baahan tahay inaad la xihiirto reer gacal maxameda aad weysay waanaga qaraabadena yihiinimaayihiin waaa naga hadal snaa unsur aaaka daaliban ow madluuban maanta waa la dulminayaa gacal maxamed waxaa dhalay maxamed warsame sugurow awowgayna waxaa dhalay cusmaan cali sugurow waa ehelkaygii waa dadkaygii haddaad u baahan tahay reer gacal maxamed inaad la xirhiirto waxaa weeye welcom soo dhowow iyagaad kala hadli kartaa dhulkaas laakiin xasan maxamud cali suhurow kuma sii karo si kalaa dhulkaas kuma qaadan kartid ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay maanta waxay ogol yihiin dadka dhulkaas iska leh in dhulkani sidii loogu tala galay uu ahaado warshaddi caaraha lagu soo celiyoy bal hadda eega warshaddi caaraha in lagu soo celiyo oo soomaali weli kusii shaqaysatay ogolyihe waxaa kaloo ogolyahin hadii dowladdii ka maarantay in dhulkooda loo soo celiyo ilaahay baan idinku dhaariyey ummad soomaaliyeedaa tiini nabigu sal alla calah wasalama wuxuu yihi antum shuhadaaul ardi dadku markhaatiga adduunka adinka ah biniaadamka anugu umadayday waa kii yiri ma saxan yihiin mase masax war hanti

xasan madhergana ma bixin karo mar kale waxaan ku celinaynaa in loo hogaansamo dadka cabashadooda la ixtiraamo oo muxuu ahay toy dhigaa laga furaysandad aa furaystana w dhaca hormuud telecom iyo waxaa mas-uulka ah cid kasta oo muxuu ahay toy ku howlan boobista dhulkaas ogaadana wixii dhiig ku daata mas-uuliyadeeda waxaa qaadaya cidda ku howlan hormudadhulkaaska baawarormdukaab waar sheekh axmed nuurow tan ceeb ha ka qaaday maanta toddobaatan sanaad jirtaa ugu yaraan camruqaalibkii waad dhaaftay waxay god qarkiisaad taagantahay waxaweye iyadoo agoona kugu dhegan tahay oo lagugu qaylinayo ilaahay subxaana wa tacaala ha hor istaagi oo wejigabax hakala kulmine caruurtaada gacanta qabo oo waxaa tiaa maandhisku ka jooga meesha dihunguriga ka jirana agoonta waxawy waa la xihiidhaynay kabaxadhe waana inaad si degdega hadaba u joojisaa hirkadaadu خلقها سك التربيل إذا يجلس يق ب وحوي يسير احترام لها إذا الله الله وحوي واحد مذن الحيريني خير على بدل اللي إن مع واي توي تضرب صاويل الشركات كلية هنا الحيريني وحوي أحمد نور على, علي. يعني واحد مركه هرون أحمد سعود الله أحمد نور على الجماعة أنا أقول تقولوا واحد أنا نو أحمد نور على waxaa weeye tolka halkaasaad ka joogtaa waxaan lay cridhitkaaga ha baabi inin barnaamijhkeega koobnaan intaasn kusoo gabagabeynayaa haada wa bilahi tawfiq wasalamu calaykum waraxmat ullaahi